ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu ka raali geliyay dhacdadii bishii Abriil ee sanadkii 2018 dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay lacag ay lahayd dowladda isku taga Imaaraadka Carabta kaas oo ka soo degtay garoonka magaalada Muqdisho waxaana ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in lacagtaasi dib loogu celin doono dowladda isku taga Imaaraadka Carabta hadalkan ayuu ra'iisul wasaaruhu ka sheegay xilli maanta uu magaalada Muqdisho kula wareegay deeq gargaar oo dowladda Imaaraadka Carabta ay ugu talagashay inay ku caawiso shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ra'iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maanta u sheego inaan markhaati ka ahay macaawinadii ugu horreysay ee abaaraha gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo waana soo gaartay gurmadkiinnii waana ku mahadsantihiin waana gurmadkii ugu horreeyay oo dal walaala ah uu nala soo gaaro sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhaweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah waa ku mahadsan tihiin waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhexgalay labada dal Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018 ee halkan ka dhacday eraborka waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay waana ka raali gelinaynaa walaalaheen laba dalo walaala ayaan nahay wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno waa ku mahadsan tihiin waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasto oo ay diyaar u yihiin waana soo dhaweynaynaa wixii dhacayna waa idinka raali gelinaynaa bog cusub aan bilowno sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltinimo saaxiibtinimo ah oo uu ugu horreeyay uu culayskeeda uu bilaabay Sheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan Allah naxariistii janno siiyo oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya marka waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen dalkoodii ayay ku soo dhaweeyeen ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya waxaana leeyahay xiriirka meesha laga sii wado gacan qabsiga meesha laga sii wado mucaawinada meesha laga sii wado waxaana rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey waxaan rabaa halkan inaan baa kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay saaxiibada aan nahay inay soo kordhiyaan mucaawinadii maadaama lagu jiro xilli abaar ah dalkan uu ku jiro xilli jiilaal ah dowladda Imaaraadku way noo bilowday sida walaalaheen Imaaraadka Carabta inoogu soo gurmadeen noogu soo gurmada waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adag ku jiraa xilli abaar ku jiraa doorashadina waa lagu jiraa waxaan leenahay doorashaha violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo kuwa waxa xun ku fikirayaana waxaan leeyahay ka waantooba doorashaha la aado violentina ma rabna nabad ayaan rabnaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ah hadalka ra'iisul wasaaraha kadib waxaa warqad soo saaray golaha midowga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya waxaana ay soo dhaweeyeen go'aanka ra'iisul wasaaraha Rooble uu dib ugu soo celinayo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta kaasoo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid sii xumaanayay midowga musharaxiinta ayaa ku bogaaday ra'iisul wasaaraha Rooble dadaalka uu dib ugu soo celinayo xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya kaasoo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid sii xumaanayay qoraal kooban oo midowga musharaxiinta ay soo saareen kadib hadalkii ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri golaha midowga musharaxiintu waxa uu mahadcelinayaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta deeqda ay gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay waxyeelaysay golahu waxa uu bogaadiyey dadaalka ra'iisul wasaaraha Rooble uu dib ugu soo celinayo xiriirkii istaraatiijiga ahaa ee sanadihii dambe la xumeeyey
Soomaaliya kala dhaxay dowladaha Carabiga iyo walaalaha nahay oo ay ugu horeysay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay midowga musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yiri golaha waxa uu bogaadinayaa in Soomaaliya xiriir dhow ay la yeelato dal walba oo ka shaqeynaya danaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Axmed Maxamed Uthmaan. Madaxweyne Axmed ayaa safiir Maxamed Axmed Uthmaan uga mahadceliyey gurmadkii ay ka geysteen abaaraha ka jira Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaana uu soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan soo celinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Gabarta 17 jira oo u geeriyootay biil ka hor kofsa wadareed loogu geystay deegaanka Janaale ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheenna Maxamed Ciise Koona. Kani waa Aabe Cali Maxamuud oo naftu siin weysay inuu ka samro kana dul tago qabriga gabadhiisa Sahra oo kufsi iyo dil la isugu daray. Sahra Cali Maxamuud oo 17 sano jir ahayd ayaa qoyskeedu waxa ay sheegeen 9kii Diseembar 2022 in kufsi iyo dil lagu geystay gabadhooda degmada Janaale ee gobolka Shabeelaha Hoose. Falkaas ay kula kaceen askar ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana maanta lagu aasay meydka Sahra qabuuraha Jasiira oo ku yaalla duulaadka Muqdisho kadib 29 bari oo meydka gabadha la dilay uu talaajad ku jiray. Qoyska Sahrana ay cadaalad u raadinayeen gabadhooda. Meydka Sahra ayaa waxaa qabuura ku yaalla duulaadka Muqdisho kula tukaday salaada janaasada ehel iyo saaxiibadeed, kuwaasoo ka soo qayb galay duugta da'yarta sida naxariis darrada ah loo dilay. Aabe Cali Maxamuud oo ah aabaha dhalay Sahra ayaa dalbanaya cadaalad, isagoo sheegay in raggii gabadhiisa kufsiga u geystay iyo dilka ay qaar ka mida weli maqan yihiin. Gabadheyda Sahra Cali Maxamuud, waxaan doonayaa gabadheydu inay hesho cadaalad, cadaalad inay heshaan doonayaa gabadheydu. Ma ka tegi doono halkan inaan joogo haddii Ilaahay yiraahdo, ayadoon cadaaladeedu aysan meel fuulin. Dhan qof ayaa la ii sheegay inay soo gashay xabsiga CID iyo dadka ku howlanay inay hawsheyda ii dedejiyaan doonayaa inta maqan oo harsana la ii doono. Inta ku shaqada leh waxaan ka doonayaa cadaaladeyda, cadaaladda gabadhaasi inay dhammaystiranto, xaqdarrada lagu dilay oo dulmiga ee baadilka lagu nafteeda ay ku weysay. Ehelada marxuumadda la dilay ayaa dhankooda baaq u diray dowladda, waxayna sheegeen in sababta loo aasay meydka gabadha la dilay ay tahay dowladda oo soo qabatay qaar ka mid a eedeysanayaashii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka Sahra. Zahra Cali Maxamuud waxaa ku gaaray ama ku dhacay walaasheen waxay aheeday kufsi, waa la dhintaa, laakiin dhimashada ay dhimatay ma ahayn dhimasho qadartaale marka laga yimaado ama xabad lagu dhuftay ama xanuun ay u dhimata ma ahan. Waxay u dhimatay waxaa weeye dad mujrimiin ah ayaa kufsaday, weliba kufsigu waa kale xanuun badan yahay. Waxaa loo geystay wax la yidhaahdo kufsi wadareed. Walaasheen Zahro in maanta waa aasnay aman xeer ilaalinta ayaan ku aasnay, mid lamida cadaaladda inaan helno, inaan mar laba dib insha allahu noogula yeero ayaan rajeynayna insha allahu tacaala. Waxa weeye dhacda xanuun badan xanuun badan xanuun badan xanuun badan ay ahayd 30 maalmood ay frinjiteer ku jirtay. Waxa weeye maanta waa soo aasnay. Waxaan doonaynaa inta meesha ka hadashay ay ka hadlaysay, inta joogta u joogta, inta dhegaysanaysa ay u dhegaysanaysa, cadaalad in la helo. Cadaaladaan doonaynaa waxa waaye ehelkii marxuumaddaas in loo cadli falo oy cadaalad helaan. Dembiilayaashana waa naqaan, kuwa baalinayana waa naqaanaa. Waxaana indhahayna ku aragnay dembiilayaasha in horena laga taagan yahay, gadaalna laga taagan yahay. Waa dembiilayaal kalaan leenaa kuwaas. Dadku waxay leedihiin eedaysana dheh, eedaysana maaha, waa dembiilayaal. Waxaana caddaynahay waxa meesha ka dhacay. Gabadhaas waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid ah inuu jajaban yahay, waxaan ognahay jirkeeda qaybo ka mid ah inuu go'go'an yahay. Waxaan indhahayna saarnay waxyaabo bini'aadamku uu ka yaaqyaaqsado. Hay-adaha amniga iyo hay-adaha baaristan waxaan ka codsanaynaa inay si xaq ah u baaraan, si xaq ah u soo diiwaangeliyaan, si sax ah dukumeentigeeda ugu soo gudbaan hay-adaha cadaaladda ayaan ka codsanaynaa.
كوا حيران إشر إلا مرسيو كوا أنتم مين الدور كجرانا أما كم رئيسنا يا مالك كلنا وحن كعد صننا عد كست أو حكى قبى كرتا دتك دت إسلام واي أهل التوحيد واي نوم بنانا وحن إسلام كأبهنا نوم بنانا وحن كحنا هاي ربط كل هذي جبردان أو أيوجيستين نمن أرحن لا ويالة وحن لنا مركا أرتا أيد الله نجسبر سيو مدة كليته دتكو وحواي و ونفلي واي مر والبوالد منائه إلهي وحن كبرينا إن عدالة إلهي أو نصغره وحن حرير لسمنه هذا أمان كدولة ده سيان وحقوي دينا كيس كدل كي يقف سجاء اللقولك عيسى هراء بل سمنا سورة جلين قبل بدن الصوماليات أيام ولهلين عدالة تاسو يقود بيسو سهراء علي محمود وهل كان لقو عصي وأخبرك يا دولة كمقدسه وحين أهل كيدو جب باقين دولة فدرال كصوماليا إني عدالتهش محمد عيسى كونا يونيفرسال تي في مقدش مملكة ديغان كبحضو قبل كقل قدود يا فافاين كبيطيي ويرر كوحضة الشباب يكو قادين ديغان كاسي وحانا مملكة ديغان كوالله اللي تي فيغا يونيفرسال يشيغين إن خسارو حوغن القرسيين كوحضة الشباب إهل كاسي ويرر كو قادي وليهنا محمود أو آذن أيا واربحين تور كاسي نو صعدري baxdo qiyaastii 95 kilometir dhinaca bari ka xigta magaalada Cadaado kana tirsan gobolka Galgaduud saaka waxa ka dhacay dagaal u dhaxeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka xilligii lagu jiray salaa subxiga ayaa ciidamada ka tirsan Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen degmadaasi baxdo hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska difaacay weerarkii Al-Shabaab gudoomiyaha degmada baxdo Maxamed Cabdullaahi oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in Al-Shabaabkii soo weeraray degmada ay qasaar gaarsiiyeen. Ma tan tahay saaka waxa wuxuu dhaceen goorowrkii salaas subaxii ah ee qoladii nabadiidka qawaarinta soo weeraray degmada baxdo. Alxamdulillaah meeshaasna waxa weeye dadka shacabka ah oo warbixintooda haya dhagartoodana ka dhig la qabay u jawaabay. Marka sidaas baa saaka meeshaas dagaalkaas ka dhacay. waayay marka qasaar ma ha ka dhashay dagaalkan dhaxmaray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka walaalay qasaare dhibaato badan baa ka soo gaartay iyaga meediga dhaawacba waa soo gaaray qof ilaa 40 ka badan ku dhawaadaha fursada ka baxay oo wixii meesha soo weeraray dadka deegaanka degmada iyo gudiga deegaanka ku sugana aad ay u nabad qabaan wax gaari haba yaraatay ma jirto marka alxamdulillaah aad iyo aad u shaacay baraha bulshada waxaa lagu baahinayaa in dadka baxda ay dhaawacay soo gaareen laashan ruuxa marka taasi ma jirtaa walaal dadkaasi wax dhaawacay lagu sheegi karo ma ahayn dadkaasi wax weeye saddex qof oo dhaawac soo gaaray wax dhaawac lagu sheegi karana ma ahan dadka dhaawacay fuub baa soo gaaray ilaahay fadligiisa ku ah tiradi aad wax dhibaato meesha ka soo gaaray weyna ma jiraa baxda xilligii ay soo weerarayeen Al-Shabaab kuma sugnayn ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa federaalka hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska caabin kala hortagay kuna guuleystay in magaalada dib ugu saaraan ciidankii soo weeraray maxamed maxamuud waadan TV-ga caalamiga universal cadaado munaasabadu ku shaacinayay inuu yahay musharax madaxweyne cabdi muuse maaxi ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay inuu yahay musharax madaxweyne Soomaaliya mudane Cabdi Muuse Maaxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xafladda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gol ee dowladda Soomaaliya siyaasiyiin aqoonyahan haween waxgarad dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay oo ugu horreyn madasha hadalka jeediyay ayaa sheegay إن مشرح مدحويني مدن عبدي موسى ماحي ويهي شخصي مدن إنو هقامية صوماليا عبدي إنتا أنك أقان وأقويهن دقن رنتينا سيقارة وحان أتل مامي كراه إن أو يهي شخصي علوس وحبرتي إسلام مركاسنا سمفلاء مركان ساس لا يهي عبدي مددي أي دقالادو سعودين wuxuu qayb liba ka qaatay inuu u gargaaray ilaahay baa wax gargaaray arruur fara badan iyo dad tabaaleysan oo aan awoodi karin ama aan looga qaban karin wax dalka gudihiisa waxay fursad ii siisay markaa inaan daaqad kale oo dadka badankiisu ka aqoon aan ka barto
oo ah tan dulqaadku ugu horeeyso siyaasadda Soomaaliyana waxyaabaha ugu horeeyo hadda aad filayso in la tabayo ee muddadii 20 ka sano baahay dulqaadka ka koowaha waxa kale oo koow laba ah dhaqanka uu leeyahay oo intina badan aad ka barateen dhinaca humanitarianka ama bilaadnimada samafalkii ku jiray qooritaanka in wax qoori karo iyada la tarkeedo in waxad moodaa waxyaabaha aan isku haysano inay ka kowtahay in waxba la isku qoorin ama ninka kale uu sax u ogolayn taasoo badanaa keenta dalku inuu galo xitaa xaalad halisa runtii waxaan kugu soo dhaweynaynaa halayskaagan quruxda badan oo ah soomaali wax xasilooni siyaasadeed u keenaan ba weynay waxaad maanta meesha kugu qoran waa xasilooni siyaasadeed inaad keenayso nabadgelyo waa middaan u bognoon u baahannahay isbeddel iyo midnimo soomaali intaasay u baahan tahay soomaali intaas ayay u baahan tahay hadda cabdi meeshaan xoolo kama soo raadinayna inuu soomaali u gargaaro u yimid cabdi waxaan kugu soo dhaweynaynaa magacii soomaaliyeed ku soo dhawow cabdi muuse maxay waxay aabihi inta maaragta looga sheegayay runtii aniga waqtigii waddankan dhibaatada badan oo gaajo hadday tahay colaad hadday tahay maaragta macluul hadday tahay abaar hadday tahay oo waddanka weliba fursad aan loo haysan in la soo gaaro xataa cabdi muuse wuxuu ahaa ninkii isku taxluujiyey cabdi muuse maxay maanta yaa wata shacabka soomaaliya wata maraykan ma wato ingiriis ma wato talyaani ma wato waryaa wata shacabka soomaaliya wata qolalta taa ogaada marse haddii sidaadaba nin sare haddaa tahay samawalana aad tahay shacabkiisa saacida dalka khayr u soo sida soomaalidii ku sheegtay sadanadan araadini allaha ku siiyo kuu sahal ilaahay dadka meeshan ka wada khudbeynaya cabdi ammaanaya aan faamili ahayn oo qabiil aana ahayn oo nin walba meel ka soo jeedo ma aha nin qabiil ah ma aha nin aqoonta ku yar tahay ama maamul ama dowladnimo sidii loo hogaamin lahaa gabagabadii musharax madaxweyne mudane samafale cabdi muuse maaxey oo xafladda hadalka jeediyey ayaa sheegay inuu yahay musharax madaxweyne soomaaliya waxaana uu sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya soomaaliya haddii ilaahay ii kaso biidni illaahi alkariim ummad soomaaliyeed waxyaabaha ugu horeeyo aan kabi doono waxaa ka mid ah ilaha dhaqaalaha waxaan kabi doonaa nabadda haddii dhaqaale la helo ayaa nabad la helaa marka nabadda haddii la helo dhaqaalaa la helaa waxaan rabaa waan u imaaday inaan isbeddel sameeyo waxaan u imaaday inaan isbeddel sameeyo isbeddelkaas oo ummadda soomaaliyeed ay dareemi doonto sadi cabdi taaliil universo muwaasasada midnimo iyo tala wadaag oo caawisa caruurta aqoonta ayaa bulshada magaalada muqdisho waxay u soo bandhigtay waxqabadkeeda tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2016 wariyaheenna maxamed cali weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo hayaa muwaasasada midnimo iyo tala wadaag oo caawisa caruurta agoonta ah ayaa bulshada u soo bandhigtay hadafka loo aasaasay iyo waxqabadkii ay samaysay tan iyo markii la hirgeliyey 2016 ilaa 2022 waxaana aasaasay muwaasasada walaalo soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa madasha lagu soo bandhigayay waxqabadka muwaasasada midnimo iyo tala wadaag ayaa waxaa ka qayb galay caruurta agoonta ah ay caawiyaan waalidiin howlwadeennada muwaasasada odayaal aqoonyahan iyo dhallinyaro goorin ayaa waxaa goobta ka hadlay axmed daahir nuur iyo cabdicasiis maxamuud weydow oo ka tirsan muwaasasada midnimo iyo tala wadaag waxa ayna ka sheekeeyeen waxqabadka muwaasasadan midnimo iyo talawadaag waxaa la aasaasay 2016 waxay caawisaa dhallinyaro agoon ah oo waxbarasho u baahan ilaama cadadku ugu badnaa oo gaaray waxuu noqday ilaa 100 arday maanta ardayda noo joogto gacanta lagu haayo 6 sano kadib waa 73 arday oo ay midnimo iyo talawadaag ay ka dhiibto qarashaadka iskuulka waxaan rabnaa marka insha allah inaan soo koobno oo aan meeshan ku soo bandhigno 6 sano ee la soo dhaafay midnimo iyo talawadaag sanad walba meeqa arday ee qabatay meeqa lacaga ku baxday
meeqa lacag ah sida guud soo gashay akoonka midnimada talwadaag kharashaadkii maxaa la yiraahaa soo galay midnimada talwadaag 2016 waxaa soo galay 13,500 2017 waxaa soo galay $17,750 2018 waxaa soo galay $14,470 2020 waxaa soo galay $614 2021 waxaa soo galay $11,581 wadarta lacagta marka la isku daro waa $64,000 iyo $21,000 kharashaadkii iskuulka ku baxay marka la isku darana waa $58,572 iyo $0.03 markii la kala gooyo waxaa soo harayso lacag $5,400 haddana akoonkay ku jirtaa insha allahu tacaala ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay culimaaddiinkii waalidiintii iyo odayaashii xafladda ka qayb galay sida la socotaan midnimada talwadaag meeshaan dadka fadhiya caruurtan oo qaarkood arday yihiin waxay isugu jiraan u badan yihiin agoon laga bixiyey waxbarashada kuwaasoo wax badan ka faa'iiday isku taga midnimo iyo talwadaag oo meelo kala duwan oo dunida ku kala firsan kafaalada sidoo kale nabigeena suuban sallallahu alayhi wasallama wuxuu geeyey meesha qofka agoonka maaragtay u istaaga wuxuu geeyey inuu muraafaqada nabiga sallallahu alayhi wasallam uu helayo jannada uu kula muraafaqoodo wuxuu leeyahay nabiga sallallahu alayhi wasallam xadiid saxiix ah ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayni labada faroodu nabigu calayhi salaatu wasalaam isla xiriiriyey markaasuu wuxuu yidhi aniga iyo midka agoonka kafaalo qaada waxaan ku nahay jannada labadaas farood joogtana waan ahaa oo raggii arrintan ka soo shaqaynaya ka mid baan ahaa haddana xamar baan 3 sano joogaa arrinaan rabaa inaan ka qanciyo saaxiibaday qurbaha joogo rag iyo dumar waxaan cuqdad ah qabi jirnay war dad naga maal qabeysan naga hanti badanaa waddanka jooga eh maxay agoonta uga qayb qaadan waayeen laakiin arrintu sidaas ma aha inta yartaa ee laga bixiyo maxaan ku idhaahdaa waxbarashada markii aan qiyaasna odayaasha iyo macalimiinta iyo kulli aan la tashadana waxay noqdeen 2% marka dhammaan waxaan rabaa halkan intii mashruucaanu socday intii ka qayb qaadatay inaan dhammaantood guud ahaan u mahad celiyo ha noqoto in dhaqaale nagu taageertay oo dhaqaale ku taageertay ha noqoto in xooggooda nagu taageertay oo xooggooda iyo waqtigooda iyo juhdigooda gelisay ha noqoto in duco nagu taageertay maxamed cali wehliye universal t v magaalada muqdisho gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer oo ka hadlayay safarka madaxda mucaaradka ee xisbiga wadani ay ku tageen gobolka togdheer ayaa sheegay in safarkoodu uu yahay mid daaran kicin dadweyne warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheenna cabdisamed axmed yuusuf gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee gobolka togdheer mukhtaar abu axmed cali xaadoojiye oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada burco waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarkii ay ku yimaadeen magaalada burco ee xarunta gobolkani togdheer musharax madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanu sheegay in safarkoodu daaran yahay muusanow iyo maratuur siyaasadeedkaasi oo ay sal u tahay kicin dadweyne waxaa kaloo mukhtaar doojiye ka hadlay arrimo kale dhowr ah oo ay ka mid tahay yeedhmadii dhowaan looga yeedhay gudoomiyaha xisbiga wadani xirse cali xaaji xasan xarunta CID-da qaranka iyo dhagaro siyaasadeed oo uu sheegay in xisbiga wadani ugu tafaxaydan yahay inuu ku waxyeelayo amniga dalka waxaana ka mid ah hadalladiisii safarka madaxda xisbiga wadani ee gobolka togdheer ay ku yimaadeen waxaan u aragnaa inuu daaran yahay muusanow siyaasadeed iyo dabinno dhagaraysan oo lagu waxyeelaynayo degenaanshaha iyo amniga shacabka jamhuuriyadda soomaaliland sida ka muuqata hadalladooda ay ku soo celcelinayaan mar walba mas-uuliyiinta xisbiga wadani hadallada ay ku soo celcelinayaan waxaa ka mid ah way furan yihiin madaxweyneyaashu sida uu ku dhawaaqay musharaxa xisbiga wadani ciro sida hadalka xirsi ka muuqata waxaanu kugu caawinaynaa buuq xisbiga wadani ma sii eegan doono hadallada noocaasi faraha badan leh waxay caddaynayaan ama ay daliil u yihiin in xisbiga wadani u tafaxayday inuu maxay ahayday waxyeelayn
iyo kicin bulshada inuu sameeyo waxaanu leenahay ragga sidaa u hadlaya ee hadallada noocaas ah ee sharciga iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliland ku hadlaya hadallada ka soo horjeeda waxaanu leenahay iska hadlow inay garee qarankan cid wax yeeli karta iyo cid dhibaato u keeni karta midna ma jirto Soomaalidu waxa ku mahmahdaa carab dalab leh waxa laga arki og yahay adin dalab leh waxay leeyihiin mar walba waxaanu ogol lahayn in la furo ururada laakiin waxay daba dhigayaan waxa ka soo horreysa doorashada madaxtooyada sida qudbadiisii ugu dambeysay ama shirkiisii jiray ee Hargeysa ku qabtay xirsi madaxweynuhu meel uu ku sheegay iyo meel xukuumadu ku sheegtay iyo meel xisbiga kulmiye ku sheegay kororsiimo haba yaraatay majid taasina waxa lagu jaahabaabinaya shacabka Soomaaliland oo doorashaan xilligoodiiba gaari waxaanu ku taageersanahay oo ku garab taaganahay sareynta sharciga ee uu ku dhaqmaayo ee uu hirgelinayo iyo halaadeega iyagoo oo ay ka mid ahayd halku dhigadiisii hore inuu maxay ahayd madaxweynuhu ilaalin doono sharciga oo uu ku dhaqmi doono sareynta sharciga waxa ka soo horjeeda sharciga oo diidan in ururada la furo muddadoodii dhamaatay xisbiyada mucaaradka siiba xisbiga wada taana waxaanu leenahay waxa loo baahan yahay inay u hoggaansanaataan shuruucda dalka waxaan aad iyo aad orkayo looga qeylinay xirsiba saydida looga yeer xirsi basharku kamid yahay dhamaantina bashar baynu nahay basharkuna macsuun ma aha qof walo inaga mid ah shalayto waxa hadaladiisi kamid ahaa musharaxa wadani ciro inuu yiri oo uu ku sheegay faragelin iyo inaan u hoggaansamaynin go'aanka maxkamadda sare ka soo bixi doona oo uu sharci darro ku sheegay maxkamadda sare iyo inayna aqbali doonin arintaasina waxaanu leenahay ciro mar hore ayuu dalkan xilligii doorashada laga soo doogay madaxtooyada dalka wuxuu galiyay qalalaad jabhada ka abuurmay amaan darro badan baa ka dhacday dad badan baa ku waxyeeleeyay arinta cidda ka masuulka ahay wuxuu ahaa musharaxa xisbiga wadani iyo gudoomiyihiisa xirsi ayay ahaayeen maantana waxay doonayaan marnaba inay abuuraan qalalaasa siyaasadeed iyo amaan darro iyo kicin bulsho ay doonayaan abuuraan waxaan leenahay arinta ka jooga shacabka reer Soomaaliland waxay ka koray yihiin oo maanta ayna ka aqbalaynin cidna siyaasi ku muusanaaba oo doonayaan u dantiisa ku gaaro iyo kursi qalalaasa oo helo maanta reer Soomaaliland waa shacab bisil oo amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo dantooda u bisil arinta ka jooga baan leenahay sharciga uu hoggaansamo baan leenahay cid wax walba inagu filani waa sharciga weeye een maanta inuu ciro iska doono madaxweyne cirka ku maqan waxaan u aragnaa arin aan sax ahayn een muxuu yiri salaam aloo laguma helo geel si aan u handeynaysan war madaxweyne halka dhow yaalo la iska helayaa ma jiro madaxweyne aan muddadiisa ma dhamaanin waxaan leenahay ha loo hoggaansamo shuruucda dalka Cabdisabeed Axmed Yuusuf Cabdulle Universal TV Bro Tabarak Medical Diagnostic Center oo xarun caafimaad oo sameyn doonta baaritaano iyo daweyn heer casri ah ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Xaflad lagu daafuray Tabarak Medical Diagnostic Center oo xarun caafimaad oo sameyn doonta baaritaano daweyn iyo qalliin heer caalami ah oo laga hirgeliyay degmada Hodan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. xarunta tabaarag oo baaritaanada kala duwan ku sameyn doonta qalab casri ah oo horey aan dalka looga heli jirin ayaa xafladii lagu daahfurayay waxaa ka qayb galay dhaqaatiir ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dr yuusuf cabdul qaadi dr marshaal oo ka mid ah maamulka isbitaalka tabaarag medical diagnostic center ayaa faahfaahin ka bixiyay isbitaalka cusub ee maanta la daahfuray iyo adeegyada ay bulshada u fidin doonaan waxaan soomaali weyn dadweynaha meel walba ay joogaan aan ugu bashaareynaa inaan idiin furnay xarun aad iyo aad u ballaaran oo agab casri ah shaqo fiican idiin qaban doonto dhaqaatiir takhasusiyaad kala duwan ay leeyihiin ay joogaan xaruntaas magaceedu waa Tabarak Medical Diagnostic Center waa xarunta Tabarak ee daawada iyo baaritaanka xaruntiisa waxaan ka furnay wadada hoyga xamar dhanka koonfurka xigta meeshaasaan ka furnay waa xarun aad u ballaaran oo aan sidaan idiin sheegay qalab baaritaan badan ay yaalaan ay ka mid yihiin CT scan-ka oo lagu baaro xubnaha jirka oo dhan waxa aan haynaa ultrasound oo lagu baaro xubnaha uurka jirka oo dhan iyo baaritaan wixii looga baahdo waxaan haynaa baaritaan sperm analysis ee dhahan oo lagu baari karo minida lagu ogaan karo hadduu qofka taranka xaggiisa dib ka qabo oo dhaqaatiirta badana ay noo soo diraan oo baaritaan caqab tiran aan u samayn doono waxaa jiro PCR testiku loo sameeyo xanuuno badan sameynaya sida xanuunada beerka ku dhaca viruska kuwiis kala duwan oo dhan aan lagu baaro waxaa ugu casrisan oo aan keennay oo waddanka aan laga helin fibroscan fibroscan waa qalab beerka lagu baaro oo ka baajinaya in beerka laga soo gooyo cad
أما قليل أوجشت سدى عدل وقصو قيلو وقاعد ديبك جرو مركب فابرو إسكان ومشين كبيرك إن ودن كان كوع سبسان هدي دين شجع وحش شجع حالة بيرك سدى بير دح دجحوق فابروسيس إدهان سدى إن دفن كبيرك وكلا استاتوس إدهان قار كم إذا دقاتير تي كسوق يبقلي حفلة اللي قدها فريج إسبيتال كان عصب ومناسبة هذا الكشيرية يا سود ويجي إسبيتال كعصب التبارك إيمان تلقى هرجليجي مقالة المقدشو أمانت وحنا كسوقي بقى الحفلة ده الجودة فراي حرونتا تبارك ميديكال إنديونيس سنتر كا هذه هذا يعني هو فرحان هاي تيم أقونت عليه أو سوماليا إن دي بدنا نقص الله بتان وحرجين إن أول شقين بوحدة إن يا لندن أرنتي باهي هذه هذا بدنا كلوجو قبي أي ندوب سعلية وحنا إلى هاي ورجينا إنه بركيه إيه وأنا سود وين إن منطقة تبارك ميديكال إنديونيس سنتر waxaan kala soo dhaweynay inaa qaybaha kala toodiman in la yimaado runtii waxay tahay in dadka Soomaaliyeed markii hore tasi oo imbiir kale ayaa loo daaweyn jiray oo u baahnaa mitaqaan waxyaabo badan oo fahsi aan la heli jirin diagnostika laakiin maanta waxa ku faraxsanahay in la helay fibro scan in la helayo oo lagu ogaanay mitaqaan heerka statosiga oo liverka uu jiro kala to dadkeena sida ka warqabtay inta badan waxay u baahbaan dhibaato dhinaca beerka ah marka runtii aad aan u soo dhaweynaa tiimka insha Allah waa tiim anaga naga mid oo soo kordhay عذل بنا وأسود دوين إيسا إن شاء الله وحياهم هم كايس وكرديان عادي عاد إن شاء الله أنا قفائي دي سنة شال واحد كفكر إيسا مشهد وجوري إيسا رارك سوق حين لين لكن ده واحد كفكر إيسا رارك مشهد كده وين لين مشي أدي لين نيروبي مانجيا مس هندي مانجيا سيدي أدو كين لين وحياه بقى وهل كسكيل هاد كفكر إيسا وأنا هرو مرة وعي أدو في عن مركم تبارك وحن لا إن دي رجليو لسود دويو للا شقيو هذا يعني هو تلينايا anoku waxa weeye tabaarad iyo wax ka sii badanba waa u baahanahay baahi weyn ba wadanka ka jira haddii mabruuq baan leenahay marshaaliye gruubkiisa wax weyn oo loo baahnaa weeye insha Allah intii awoodeenna waa la shaqeynayna wax loo baahan yahay wax dhimanahan lagu soo daro insha Allah warbur madow ayaa gaarsiiyay deeq biyaa dadka ku soo hayaamay deegaanka Ceelaf Weyn kuwaas oo abaartu ay saameysay wariyaha Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixinta warkaasi soo diray Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa gaarsiiyay dadkii ka soo hayaamay gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Sool deeq biyaa deeqdan oo Boqor Buurmadow gaarsiiyay deegaanada kala ah god waraabe darar weyn beero weeso soolasha eegaag iyo guud ahaan deegaanada lagu soo hayaamay dadkii uu boqor cismaan oo maxamuud buurmadow soo gaarsiiyay deeqdan biyaha ayaa iyagu sheegay inay deeqdan si aad ugu baahnaayeen isla markaasina halkaasii uga mahad celiyay boqorka mahad ilaahay baa iska boqorkana waa salaamayna waa mahadsan yahay boqor buurmadow waxa weeyeen adna waa mahad waa ku mahad celinay biyaha waa kaaga mahad celinay biyaha noo keentay waa kaaga mahad celinay waana ku salaamayna waana boqorka iyaga baan tahay boqorrada boqorrada anagu waa loo sameeyay boqorka iyaga baan mudug baan ka dhigay boqor adaa halkaan noogu ah xaggoon adaa noogu ah boqorka iyaga baa tahay biyihiina waan soo gaaray caaradkoodii haddana geeliba afka ku haya waana salaamayna waa kugu mahad celinay xukuumadana waa la joognaa waa sugeynaa adigana gargaarkaaga waa ilaahay baa gargaar leh adiguna waa ku mahadsanta anuu waxaan ahay nin soo guurtaa looda yaa wataa faraha badan iyo weelo waxaan iyo geel waxaan ka soo guuray dhumay meesha la yiraahdo ilaahay baa mahad leh ilaahay kasko waxaa mahad leh dadkana soo dhaweeyay dhulka dega si wacan noo soo dhaweeyay dalka iyo daaqa iyo biyaha waana lagu soo dhaweeyay dad sharaf leh baan u nimi aad u qiimo badan la soo dhaweeyayna taakuleeyay boqor cismaan ayaa haddeerto noo keenay biyo biyahaas waa ku liibaanay maasha allah loodii iyo weylihii waa naga ka waraabsanana nimco weeye nimcan badanna waa noo hadhay nimcana waanu helay mid badanoo kalena waa ka sugeynaa waxaanu ka sugeynaa raashin iyo waxaanu huwano iyo biyo iyo mid walba waa ka sugeynaa waxa weeye ilaahay baa mahad leh dadkaa sharafta leh soo dhaweeyay iyo dadka biyaha noo keenay boqor cismaan baa mahadnaqaynaa waxa weeye sidaasaa weeye arrimuhu waxaan codsananaa hadda in noloo soo kordhiyo waa noloo bilaabay in noloo soo kordhiyo oo boqorka aan abti aad boqor abti noo soo kordhiso abti aan ku ahay aad noo soo kordhiso oo aad dadaalkaa samayso oo aad wixii kale aad noo baadhbaari kartaa hadday xukuumad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday adiga tahayba iyo hadday jaaliyada tahayba aad noo soo qorshayso aad iyo aad baan boqorka ugu mahad celinaynaa waa mahadsan yahay cid kastaba oo kale oo
biyo noo keenaysa amana taa kuleynaysana waa u baahannahay dee waxaanu nahay dad soo deegaan kacay oo deegaankoodii ka soo guuray oo jiilaal u yimi oo dad iyaba dee shacabaho waxba nagu dhaamin u yimi ceelashuna aad iyo aad bay noogu biyo yareeyeen biyo iyo wixii noo raacada waa u baahannahay cid kasta waa u baahannahay boqor kale aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay jannadii ugu bedelo hay-adda cuntada adduunka ayaa sheegtay in qiimaha lagu kala iibsado cuntada dunida oo dhan uu sare u kacay waxaana uu gaaray heerkii ugu sarreeyey oo uu gaaro muddo laga joogo 10 sano qiimaha cunnada adduunka ayaa kor u kacay 28% waana heerkii ugu sarreeyey uu gaaro 10-kii sano ee lasoo dhaafay sida ay sheegtay hay-adda cuntada ee qaramada midoobay qiimeyn ay samaysay hay-adda cuntada iyo beeraha FAO ayaa lagu sheegay in caalamka oo dhan uu sare u kacay qiimaha lagu kala iibsado cuntada iyo mucashadaha daruuriga waxaana sare u kacan ugu dambeysay dunida sannadkii 2011-kii FAO waxa ay shaaca ka qaaday in sare u kacan uu sii socon doono sannadkan 2022-ka islamarkaana uusan jiri doonin isbeddel weyn oo laga qabo inuu ku yimaado qiimaha cuntada dunida sare u kaca ayaa loo sababeeyey wax soo saarka beeraha oo yaraaday sicir barar ka jira dhaqaalaha caalamka waxaana dunida dhan ay dhibaato kasoo gaartay cudurka COVID-19 hay-adda FAO waxa ay ka digtay in sare u kaca cuntada uu khatar gelinayo dalalka saboolka ee waddamada ku tiirsan in cuntada ay kasoo dhoofsadaan dalalka kale dalalka qaaradda afrika ayaa ka mid a meelaha hay-addu ay walaaca ka muujisay waxaana hay-adda FAO ay sheegtay inay jiraan dad fara badan kuwaas oo aan haysan raashin ku filan balse sare u kaca ku yimid qiimaha lagu kala iibsado mucashadaha daruuriga ayay hay-addu sheegtay inuu saameyn doono malaayiin qof oo ku nool qaaradda afrika daawadayaal warkii fiidnimo tv ga universal oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka caalamiga universal uu ku leeyahay magaalada muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu aasada cabdi taaliil intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa